bsm اllah alxamdu lilahi wasalaaةu wsalaam cla rasuuli lahi wabacd marki hore waxaan salaamaya dhamaan bulshada soomaali gebi ahaan inta daawanayso tvyada runtii waxaan u mahadl waxaan raba inuu mahad celiyo soomaalida mediyaheeda gebi ahaan khaas ahaan inta hadda halkan insha alla aan wada fadhino oo uu ka mid yahay liban may t v saxiibkii liban iyo saiibkii siyad sciid salax iyo farx dhammaantin waa mahadsantiin

aan idinka soo gudbiyo inay soo socoto xaflad khaali rabo qof kastoo soomalin ku casuno oo ah labaatan iyo sideeda bisha aan ku jirno oo april ah saddexda galabnimo downtown convetioncentrmnneaosdontownconvtnka inuu marti noogu yahay safiirka dowlada turkishka u fadhiya mareykanka afta aan ogaanay turkiga inay noqotay dowlada keliya ee si walaalnimo ah u garab istaagtay soomaaliya runtiina jaceyl waxaa uu qaaliysan jaceylka anconditionalka ah oo wax aba asoon lagu xilin lagu fidiyo marka waxaan leenahay walaalnimada ayna tuseen reer turkiya iyo dowladda turkiya garabkeena garabistaag garab istaageen soomaaliya waqtigiiee baahneyd ugu dhibaatada badani labaatan io labo sana kadib la ilaawey waxaan rabnaa inaan u mahadcelino ninkaas safiirka ah iyo dowladda turkiya gebi ahaan iyo dadka shacabka turkishka inaan dhahno aa mahadsantihiin oo dad abaal loo gudo garto inaan nahayna aan tusno marka fadland qof kastoo soomaaliya waxaan jeclaanaha inuu ka soo qeyb galo waa maalinka labaatan iyo labada labaatan iyo siddeedda bisha abril waa maalin sabti ah saddexda galabnimo iyo downtown convention center waa mahadsantihin wasalaamu calaikum waraxmatullaahi wbarakaatu